أبا كاليا حبي هنا حبي هنا أبا غوريجي نجوغا حلقان أو عدرك كورونا فيروس أو أدونك فربا أنكوها يو واحا نلغولة تليي إنا نغوريها جوغنو سببتا أي أرن كاسي مهم أطهي أيان موقال كان صوص عدا كشرحي دونا dibaatada uu leeyahay coronavirus waxa kamid ah in adigoo qaba xanuunka hadana aadan ka warqabin inuu ku hayo taasi macnaheedu waxa ay tahay inaad iska wadanaysid hawl maalmeedkaadii caadiga ahaa adiga oo dareemaya in aad fiican tahay balse cudurka qaadsiinaya ugu yaraan 3 qof toddobaad gudihiis maxaa dhacaya marka dadkaasi midkiiba uu sii qaadsiiyo 2 ama 3 qof oo kale kuwaas oo iyaguna dad kale sii qaadsiinaya xanuunka taas ayaa ah qaab uu ku faafo cudurkan sidaas darteed marka aad bannaanka u baxdo adiga ayaa cudurka faafin kara ama adiga ayaaba soo qaadi kara oo guriga la iman kara sidan ayuuna ku faafayaa muddo maalmo ah ayuu cudurka sii qarsoonaan karaa intaasna dad kale ayaad sii gaarsiin kartaa balse u fiirso marka dadka guryaha ay joogaan waxa dhacaya tusaale ahaan haddii ciise uusan aadi lahayn meelaha fadho ku dirirka ah oo tolkii uu telefoonka ugu sheekayn lahaa haddii cawaale uu dib u yaro dhigi lahaa booqashada sodohdii ama sheekan masaajidka ka baaqan lahaa oo guriga uu ku tukan lahaa ama cambaro ay ka baaqan lahayd xafladda arooska oo ay buraanburkeeda whatsappka ku diri lahayd markaasi waxaa aad usu dhimaysa tirada dadka uu cudurkan ku dhici lahaa halkii ay ka ahaan lahayd 406 qof oo waxa ay tegaysaa 15 qof oo keliya haddii dadkan aan kor ku soo sheegay ay guryahooda ku nagaan lahaayeen dad badan ayaana sidaasi ku badbaadi kara bannaanka waad ka doonan kartaa waxyaabaha daruuriga ah sida dawada ama cuntada balse intii suurtagal ah gurigaaga joog tani waxa ay gacan ka geysanaysaa inay badbaadaan ehelkaaga aad jeceshahay iyo bulshada inteeda kaleba